gargaarsoodka waxa waa dhibca laga haya sida u hadlaan fani waay fati ku waxaadeysa waraawe markaas idunkan yani kitaba sii mood midda kale ugu dar adiga maxaa iska warramay bilcaanaas de waa lagu boodiye reer gaarsoodi wata bilcaanaata maxaa ka hadlay qol arnaayaha maxaa la liday cabada marka odageeda soo socdo ma fahantaadi markaas waa cadeysa cabeya soo socde boosha uma jiri maxay ka wadaa mataqaana ninkiiaa soo socda marka waxay leedahay ugaalidiya u habeena ay taageerta saaxiibta waa idin jecelye marka maris saa xaq miya socdaala socdaa ilaahayna waa isku dirta yaa codna meesha kuma haysid marishna waa tanaa maris heestan dembilaaf ma laha dembilaaf soo noqosho xataa ma laha tan tubta xataa ma jirto shuwaa ku dhashaa shuwaa ku dhashaa yaa sharaf ma lihid socdaalo sharafta allah kaa qaalo maxaa leedahay fanaan socdaal maxaa leedahay dad badan oo hadda oo fanaan ishee naaba waxaad ka liidataayaayo